kusoo dhawow shabakada sirta media hadii ay tahay marka kugu horeysay subscribe saar gambaleelkana furo mahadsanid waswaxnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 11ka bisha juun sanadka 2020 kusoo dhawaad warka subaxnimo ee shabakada sirta media safaaradda dawladda Mareykanka u fadhida dalka Soomaaliya oo ku hadlaysa magaca dawladda Mareykanka ayaa war saxaafadeed ay ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay dawladda federaalka ugu baaqday inay si degdeg ah u abaabusho kulan ay la yeelanayso madaxda dawlad goboleedyada dalka war saxaafadeedka ayaa lagu xusay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa saldhig u ah mabda'a wada hadalka iyo wada shaqaynta dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah qodobka 11-aad ayaa dhigaya in madaxweynayaasha ay ugu yaraan hal mar kulmaan sanadkiiba qoraalka ayaa si dadban loogu sheegay farmaajo in Axmed Madobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubaland sidaasi darteedna uu ku qasban yahay in uu la kulmo si shuruud la'aan ah dawladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweeyneyso qoraaladii dhawaan ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo waliba saamilayda siyaasadda Soomaaliya kuwaas oo codsaday in kulanka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah xiriirkooda iyo wada hadalkooda waafaqsan dastuurka Soomaaliya Soomaaliya waxa ay wajahaysaa fursado taariikhi ah iyo caqabado qoto dheer labadaba waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyasha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada in ay muujiyaan dhiirranaan hoggaanimo ayaga oo meel iska dhigaya khilaafaadka u dhexeeya si ay isugu raacaan hanaanka doorasho oo cad oo loo dhan yahay waqtigiisana ku dhaca waxa xaliyan kala qaybsanaanta siyaasadeed ugu midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab dib u eegis ugu sameeyaan qorshaha kala guurka Soomaaliya uga dhaweeyaan balanqaadka dinacfinta si wax ku ool ah uga jawaabaan safmareenka cudurka corona ayaa lagu yiri bayaanka dawladda Mareykanka ayaa intaas ku dartay in ay ka go'an tahay inay taageerto dadka Soomaaliyeed ayna sare u qaado ahdaafta ay ku mideysan yihiin iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya ayada oo dib loo soo cusboonaysiinayo balanqaadka wada hadallada nabadeed waxaan ku kalsoonahay in wada shaqaynta dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ay xaqiijin doonto nabadda barwaaqada iyo horumarka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka dhanka kale faahfaahina ayaa laga helayaa waxa looga hadlay kulan gaar ah oo yeesheen wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. James Iswaan iyo agaasimaha hay'adda NISA Fahd Yasiin Haaji Daahir kulankaas oo ka dhacay xarunta Xalane ayaa waxa la sheegay in looga hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka lagu waday inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkani wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay Mr. James Iswaan ayaa agaasimaha Fahd Yasiin fariin ugu dhiibay madaxweyne farmaajo taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka oo muddooyinkan cadaadiska ugu badan lagu saarayo xukuumadda in aysan dhaafin waqtigeeda agaasimaha hay'adda NISA Fahd Yasiin Haaji Daahir ayaa lagu tiriyaa xubnaha saameynta ugu badan ku leh dalka maadaama uu hoggaamiyey sirdoonka waana tan keentay in James Iswaan uu xilligan kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo maraysa meel xasaasi ah madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa inay ku dhaqaaqaan doorashooyinka dalka oo aysan waqtigeeda la dhaafinin iyadoo oo dad badanna ay qabaan tuhuna in madaxda ay damacsan tahay muddo kororsi waqtiga ka haray muddada xilhaynta madaxda qaranka oo kooban ayaa dhaliyay in saacadihii u dambeeyay iska soo daba dhacaan baaqyo isdaba joog ah oo ay jeedinayaan gudoomiyaha aqalka sare dowlad goboleedka Puntland Jubaland Hirshabeelle iyo madaxa xisbiyada qaran safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo dhinacyo kale dhinacyadaas ayaa dhammaantooda ka midaysan in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay yeeshaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya inta aan la gaarin 25ka bisha Juun balse waxaa muuqatay in dalabyadaasi iska soo daba dhacay ay ka cagajiidayso fila Soomaaliya maadaama aysan weli ka soo jawaabin dhanka kale wararka laga helay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaad ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay joojiyeen banaanbax lagu taageeray dowladda Soomaaliya kaasoo ka socday degmada Xingalool ee gobolka Sanaad ciidamada amaanka oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay tageen halka uu banaanbaxa ka socday iyagoo oo kale eriyay dadka dhigaya banaanbaxa dowladda Soomaaliya lagu taageerayay goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ay sidoo kale xirxireen qaar ka mid ah dadkii mudaaharaaday kuwaas oo lagayay saldhigga magaalada Xingalool maalinka hore ciidamada Puntland ayaa waxa ay joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya hase yeeshee deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ka dhacay intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray haddii ay ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa dib u dhageysa iyagoo rugaal celisa waxaa bisha Juun gudaheeda Muqdisho ka bilowday diiwaangelin lagu hayo guryo xadidan diiwaangelintaas oo lagu tiri koobay guryaha ay ku nool yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeyn waxaa guriga kugu imaanaya ruux iska dhigayo
إن أو كسر هذا هي أذاها جرجارك وحوك ويدنا يا سؤاله مجا عاجي يا نمبر كاجا سيدو كروحة أوك ويدنا يا تريدو جريجو كنول هي هدي أو جرا خوف أول انتعودر ككورونا لودي بلا ودم بيسيك هذا بس إذا دتك لو خلدو وحا لو ويدنا يا نوع جرجار يا أدوبة هنتاي هدي يا هان له عنتو لعاج أما قلب كل وجهر تجو عذر ككورونا سيدا سيدرت دتك لديوان كلنا يا مخادنا يا وحشكيا مركي أركان نوع سؤاله لو ويدنا يو وحين مودا يا هي أذاها يو أنك يكشقيا حرمها بني أدني مدى شبكة سيرت ميديا وهي شو حقتان aya waxa ay wax ka weydiisay sarkaal qaabilsan aruurinta xogta ee ka tirsan agaasinka maamulka iyo maaliyadda NISA oo aan ka baaqsanay in aan magaciisa sheegno sababo la xiriira amnigiisa iyo shaqadiisa sarkaalka waxa uu noo xaqiijiyay in hawshaasi ay socoto muddo dhowr ay bilaabatay waxa ka qayb qaadanaya fulinta qayb ka mid ah dhalinyarada xogaga wadaniyiinta iyo dhalinyaro la qaldi oo loo sheegay in ay u shaqeynayaan hay'ad samafala shabakada sirta media waxa ay weydiisay sarkaalka ujeedada laga leeyahay tirakoobkaas asagoo hadlaya sarkaalka ayaa waxa uu yiri tirakoobkan waxaa loogu gol leeyahay in la calaamadeeyo guryaha shakhsiyaadka mucaaradka ku ah madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sidoo kale noo sheegay sarkaalka in dhawaan la bilaabi doono howlgalo isugu jira dilal qorsheysan iyo xiritaan arrintan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli dhawaan la filayay in dalka ay ka dhacdo doorasho taas oo ka taagan yahay muran aad u weyn lamana oga xaaladda soo korodhay waxa ay ka bedeli karto culayska siyaasadeed ee saaran madaxweyne Farmaajo dhanka kale taliska ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerar ciidamadooda ee dhawaan ku dileen dad raid ahaa oo ku sugnaa tuulo hoos tagta deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose qoraalka soo baxay AMISOM ayaa waxa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin dhacdadaasi isla markaana ay ahayd mid nasiib dara sidoo kale AMISOM ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii lagu dilay halkaasi oo ahaa ilaa 3 qof halka lagu dhaawacay laba kale oo ka mid ah dadka deegaanka dhacdadii maalintii Isniintii 8 bishan waxa ay ahayd nasiib daro waana ugu tacsiyeynaynaa ehelada marxuumiintaasi kuwa dhaawaca ahna caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynaynaa ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray madaxa AMISOM Francesco Madeira saddexda qof ee geeriyootay ayaa dhamaantooda ahaa haween waxaana beerahooda ugu tagay madaafiic ciidan ciidamada AMISOM ay ku sugan deegaanka Janaale si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamada AMISOM ay gudaha dalka ku leenayaan dad rayid ah oo aan waxba ka galabsan waxaana inta badan ay waxyeelada u geystaan dadka shacabka marka ay weeraro culus kala kulmaan kooxda Al-Shabaab dhanka kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo soo bandhigay 12 dhinac oo uu madaxweyne Farmaajo isku khataaray xildhibaanka oo qoraalkiisa ciwaan ugu dhigay mudane madaxweyne dalkii iyo dadkiibu waad isku wada khataartay qori dablahan waad isugu dhiibtay ayaa waxa uu qormadiisa ku bilaabay xali waxaan daawaday muuqaal uu iska soo duubay guddoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare Mowlid Xuseen Guhaad oo ka dabaqay inuu guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi kadib waraaq ka soo baxday guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo lagu sheegay in golaha uu leeyahay kaalin dastuuri ah isku keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo laguna codsanayo in wada tashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ka hor 25-ka bishan Juun waxaan isweydiiyey senator Mowlid Miyusan akhrisan in dastuurka iyo xeer hoosaadka aqalka sare ma oga miyaa in shaqadiisa ay tahay waxa uu guddoomiyaha u dirsado ama markii ay maqan yihiin guddoomiyaha iyo ku xigeenkiisa koowaad in uu qabto hawshooda sida ku xad qodobka 9aad ee xeer hoosaadka aqalka sare waxaa sayaab iyo ama kaagle habdhaqanka guracan ee madaxweyne Farmaajo iyo waxa ku qasbay inuu isku wada qataara had iyo jeer madaxda kala sareysa ee ka wada tirsan hal maamul hal gole ama hal beel iyo qabiilo nabad ku wada degan ama siyaasiyiin isku heba dadka iska wadaaya xitaa noloshii dadka ayuu isku qataaray madaxweyne Farmaajo tusaale waxaa kuugu filan Muude iyo Mahad Cabad ayuu ku kala qataaray guddoomiye Jawaar iyo guddoomiye Mursal madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Kaas ayuu ku qataaray ku xigeenkiisa Cabdi Xakiin Camey madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaab ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal iyo ku xigeenkiisa Maxamed Xaashi Carabi oo maalin dhaweyd loo magacaabay agaasimaha guud ee mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Axmed Madobe ayuu ku qataaray ciidamo Itoobiyaana iyo saraakiil ciidamada ka tirsan oo isku heeb yihiin si uu Afganbiyaan madaxweyne Dani ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdi Xakiin looga daaray oo sababay in uu sidaasi xilkiisa ku waayo haddana ku sugan magaalada Muqdisho iyo ku xigeenkiisa Axmed Garaash madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku qataaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya si uu ugu helo guulo ama dhibco siyaasadeed oo uu ku galo ololaha doorashada guddoomiyaha aqalka sare senator Cabdi Xaashi ayuu shalay ku qataaray ku xigeenkiisa labaad Mowlid Guhaad oo madaxweyne Farmaajo qaraabo dhow ay yihiin sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray madaxweynayaashii ka horreeyay qaaqliyaal kiraysan oo dhaleeceen iyo afxumalada wataagan markii ay hadlaan madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray warbaahinta ciidamo iyo garsoor gacan ku rimisa oo afka iyo gacmahaba ka xiray madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray fahamkii iyo xaqsheegii diinta Islaamka wadaadda xambaarsan fariimo siyaasadeed diimeysan oo warbaahinta iyo masjidyada iyo facebookyadaba ka gudbinaya qaylo iyo hawaar joogta ah oo ay la beegsanayaan siyaasiyiinta ama cid kasta oo dhaliisha xukunka Farmaajo madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray noloshii isu socodkii magaalada Muqdisho dhagaxyo iyo isbaarooyinka lagu dhibo xoogsatada gaadiidka ardayda iyo danyarta nolol raadiska ah hadaba waxa aan sugnaa waa Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare qeyr ku qataaran mudane madaxweyne dirdiraalaha iyo qoriga dabka ah oo aad dadka isugu dhiibtay
dalkii oo dhan waa wada gaaray, dulqaadkiina waa naga dhammaaday, imaan sidaan ayaa danmooday. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen. Shabakada Sirta Media, wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta media. Waagi baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada. Sirta media.